halkan waa dhanka wararka daawada iyo waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Sharif Xasan Shaqaadan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradda Aden Cadde ee magaalada Muqdisho xilli uu ku sii jeeday magaalada Baydhabo uu doonanayo kursi xil dhibaan waxaa daawan doontaan cidda ku lugta leh celintiisa waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa filla Soomaaliya iyo nabad iyo nolol oo si guud u ogaatay qorshaha Sharif Xasan islamarkaana ka hortagtay qorshe ay ku doonayeen inay mucaaradku uga dhigaan guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaad warkeenna ku daawan doontaan waxaa sidoo kale warkana ee qaybka ah cabdicasi lafta gareen oo caddaystay inuu yahay musharax u taagan xilka guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya taas oo muujinaysa istaraatiijiyadii nabad iyo nolol hore ay u degsadeen waxaan sidoo kale eegi doonaa xiisad ka taagan magaalada Baladweyne beesha Gaaljecel oo hubka qaadatay islamarkaana sheegtay inay weerari doonto madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaaw Cali Guudlaaw kulan degdeg ayuu isugu yeeray musharaxiinta kuraasta u taagan waxa uuna ka dalbaday sanbalulsho oo magaalada qayb ka mid a qabsaday inuu ciidanka magaalada ka saaro qodobadaasoo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya haatanna sheegtay inuu yahay musharax madaxweyne Sharif Xasan Shaqaadan ayaa lagu hor istaagay safar uu ku doonayay inuu ku aado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay Sharif Xasan ayaa doonayay kursi deegaan doorashadiisu tahay magaalada Baydhabo inuu soo qaato balse waxaa lagu amray diyaaradaha inay saf ka qaadi karin Sharif Xasan magaalada Muqdisho sidaasna uu safarkiisa uga baaqday dhanka wararka ayaa wuxuu ogaaday in Sharif Xasan uu isku dayay inuu warqado ka soo qaato wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya balse taasi ma aysan awoodin inuu ka baxo magaalada caasimadda ee Muqdisho umana ogolaan inuu magaalada si caadi uga baxo isagoo ka soo qaatay warqadda wasaaradda amniga ayaa waxaa lagu yiri madaxda garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee magaalada Muqdisho taliyaha saldhigga booliska garoonka Aden Cadde ku socota taliyaha sirdoonka iyo nabadsugidda garoonka Aden Cadde ku socota maamulka garoonka Aden Cadde ee magaalada Muqdisho og madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheekh Aden wasaaradda amniga waxa ay faraysaa innagoo tix raacayna codsi nooga yimid musharax madaxweyne Sharif Xasan Sheekh Aden kaasoo rabno inuu hub uu isku ilaaliyo marka uu tago magaalada Baydhabo haddaba wasaaradda amniga gudaha waxay u ogolaaneysaa inuu qaadan karo musharax madaxweyne Sharif Xasan Sheekh Aden hubka koos ku xusan oo ah 7 qori oo AK-47 iyo sidoo kale 7 bistooladood waxaan xilligaani rajaynaynaa in uu hubkaasi fasax u haysto inuu magaalada kaga baxo ayaa lagu yiri warqad uu saxiixay agaasimaha guud ee wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya balse taasi way dhaqan geli weysay oo maamulka Koonfur Galbeed waa uu hor istaagay Sharif Xasan qorshihii uu ku doonayay inuu uga baxo magaalada caasimadda ee Muqdisho islamarkaana uu ku aado magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya nabad iyo nolol ayaa dejisay istaraatiijiyad ballaaran nabad iyo nolol waxa ay ka fakartay cidda kula tartami karta cabdicasi lafta gareen xilka guddoomiyaha waxaa u soo baxday 2 shaqsi inay isku soo taagi karaan guddoomiyaha golaha shacabka guddoomiyaha golaha shacabka markaa u tartamayso waxaa waajiba inaad tahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya nabad iyo nolol istaraatiijiyadday degtay waxaa ka mid ahayd inay Sharif Xasan Sheekh Aden ka mamnuucday inuu tago magaaladaas sidoo kale horey waxay uga mamnuucday inuu kursi soo qaato tago Baydhabo guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Shuuq Cusmaan Jawaari taasina waa midda muujinaysa heerka nabad iyo nolol ay ka gaartay inaysan ka ogolaan xubnaha mucaaradka inay kuraastaasi u tartamaan waxaa qorshe u yahay in lafta gareen kursi uu soo qaato islamarkaan uu noqdo shaqsiga keliya ee guddoomiyaha golaha shacabka uu tartami doona cabdicasi lafta gareen oo filla Soomaaliya wadato waxaa la fahamsan yahay kursigaasi inuu isaga qaadan doono waana mid nabad iyo nolol horumar iyo guul u sameynaysa waxaa sidoo kale dhanka uu ogaaday in aan kursigaasi aysan jirin cid ka hor istaagi karta boqolkiiba boqol uu isagu yahay qofka loo badinayo inuu kursigaasi qaato
sidoo kale qorshe u yahay in kursigaasi aan isaga laga hor istaagin cidii isku dayda inay hor istaagtan ay la xisaabtami doonaan. Taasi waa mid muujinaysa banaankana keenaysa istaraatiijiyadda nabad iyo nolol ay doorashada ka leedahay. Dhanka kale, nabad iyo nolol waxay u tartami doontaa guddoomiye ku xigeenka golaha shacabka Fahd Yaasin ayaa loo wadaa. Shaqsiyaad kala fahamsana inay kursigaasi u tartami karaan ayaa mar hore banaanka lagu celiyey, waana midda muujinaysa qorshaha doorashada oo ay dejisay Fila Soomaaliya taa oo ku aadan inay qaataan guddoonka golaha shacabka, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay-adaha dowladda. Taasi waa mid muujin doonta sida nabad iyo nolol ay ugu guuleysatay siyaasad xasan ahaan maamulka dalkan. Dhanka kale, waxay horey uga shaqeysay inay meesha ka saarto xubnaha ay u arkeysay inay carqalad ku noqon karaan maamulka dowliga ee Fila Soomaaliya, waxaana la fahamsanyahay kuwaas in isla xisaabtankooda uu noqon doono kuwa ugu adag, isla markaana wax ka qaban doona kuwa had iyo jeer ka shaqeynaya mucaaradnimada, caqabadaha duminta dowladda, sida uu ogaaday dhanka wararka. In Sharif Xasan iyo sidoo kale Jawaari kuraastooda loo diido waa qayb ka mid ah guusha ay nidaamka doorashada ka keeneen kooxda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii Fahd horey qorshahaasi u qaatay, isla markaana saraakiishii Niza ay warqad hoos ka dirayaan isla markaana ay wax ku mamnuucayaan iyadoo wasaaradda amnigu fasaxday, waa qayb ku tusinaysa halka nabad iyo nolol ay ka joogto istaraatiijiyadda dagaalka ay kula jirto mucaaradku. Xilli mucaaradku ay iyaguna wateen qorshayaal ay ku soo saaranayaan xubno ka tirsan maamulka dowliga. Iyadoo ay taasi jirto, haddana magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan xiisad ayaa ka taagan. Ciidamada beesha Gaaljecel ayaa qaybo ka mid a magaalada xirtay, waxa ay sheegeen inaan kuraas loo xiri karin shaqsiyaad ka mid a maamulka Hirshabeelle. Xubnaha la doonayay in kuraasta loo xiro waxaa ka mid a Sambaluulshe. Dadka kale ee la doonayay in kuraasta loo xiro waxaa ka mid ahaa markaasi Jeso oo ah xildhibaan nabad iyo nolola, waxaa sidoo kale laga hortagay qorshihiisii. Cabdirasaaq Cumar oo wasiirka amniga ka soo noqday Soomaaliya ayaa isna kursi u sharaxan Goodax Barre xildhibaan hore ayuu ahaa, wuu sharaxan yahay waxaana la doonayaa in laga hortago damacooda, sida ay sheegeen dhowr sarkaal oo lagu kalsoonaan karo. Ciidamada Gaaljecel ayaa la sheegay in qaybo ka mid a magaalada ay xirteen, isla markaana ay sheegeen in wax ka bixi kara iyo wax soo geli kara aysan jirin, taasina ay tahay in lagu ixtiraamo. Taasi qayb waxay ka tahay dagaalkii ugu jiraan nidaamka dowliga, kahortaga Farmaajo iyo sidoo kale qorshayaal kale oo xubnaha mucaaradka ay doonayeen. Balse kuraasta Hirshabeelle nabad iyo nolol ayaa saameyn ku leh, mana jirto cid carqaladayn karta. Sidaas ayaa laga soo xigtay dhowr qof oo si dhow ula socda doorashada ka dhacday magaaladaas. Waxaa sidoo kale dowladdu ay qorsheynaysaa inay si buuxda u mamnuucdo kuwa isku dayay inay hubka adeegsadaan isla markaana ay fashilayaan hannaanka doorashada. Dhanka kale, waxaa hadlay warbaahintana la hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, wuxuu la shiray odayaasha dhaqanka musharaxiinta kuraasta u tartamaysa, waxa uuna u ballan qaaday in kuraasta Beelaha, Gaaljecel iyo Xawaadle aysan jirin cid boobi karta, sidaasi darteed ay tahay in iyaka lagu ixtiraamo. Cid aan ka yeelin kuraastaasi inay boobaan ma jirto, ayuu yiri. Wuxuu sheegay kuraastaasi inay noqon doonaan tartan furan, cid kastana ay u diyaar garowdo, codkeedana ay raadsato, beeshana ay iska qanciso, balse isha ayaa lagu wada hayaa doorashadaas waana mid saameynteeda leh. Dad badan ayaa fahamsan in doorashada Hirshabeelle ay ka duunaan doonto midda Cali Guudlaawe uu horey u sameeyey oo kale, taa oo ahayd in shaqsiyaad isaga u dhow uu kuraasta siiyey. Dhanka kale, waxay ka duunaan doontaa doorashadii uu qaatay isla markaana shaqsiyaad isaga u dhow uu siistay Saciid Cabdullaahi Deni, kadib codayn ka dhacday magaalada Boosaaso 16 kursi hal mara uu wada qabtay ayuu dhammaantood boobay, taasoo bannaanka keentay fashilka hogaamineed ee Saciid Cabdullaahi Deni. Haddii aan eegno, shir gaar ah ayaa dhex maray Maxamed Cabdullaahi Sambaluulshe, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed. Kulanka ayaa wuxuu ahaa mid looga wada hadlayay kursi yaala magaalada Baladweyne hoobta 71, kaa uu doonayo Sambaluulshe inuu soo qaato
waxaana hortaagan qorshihiisa isla markaana si weyn uga soo horjeestay dhowr sarkaal oo dhabad iyo nolol ah oo ku sugan magaaladaas. Taa beddelkeeda Sanbaloolshe oo ka soo jeeda beesha cali madaxweyne ee xawaadle ayaa wuxuu hub soo dhigtay qaybo ka mid a magaalada agagaarka lamagalaay ayay la wareegeen ciidamo ka amarqaataa. Waxaa laga dalbaday in maleeshiyaadku magaalada ka saaro isla markaana laga wada hadlo nidaamka doorashooyinka, la iska qanciya caqabadaha taagan, waana mid ka mid a qodobadii ka soo baxay wadahadallo ka dhacay magaalada beledweyne. Gudahan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg wararka dhaanka wararka. Waxaan had iyo jeer idinla socodsiin doonaa wararka ugu dambeeya Soomaaliya caalamka.